ogunay lahay illa boqolal guya wajire babay ahay bayga ugu cansanay taariikh ogunay lahay gurti talisay lahay Yesi halga maila hai Eliyo ari baila hai Gabdo quru haila hai Ili agara ila hai Burti talisa ila hai Yesi halga maila hai Eliyo ari baila hai Gabdo quru haila hai Ili agara maaninka wax la fiirsanay la jooga maaninka wax la fiirsanay oo Reewajeer County ay wax fiirsanayeen oo wadada fiican lagu guuday bargaan joogna oo waxa waaye nimaan dhaceynin oo maaragtay hadaas kursiga barga ku jirinaa laga maarmin aan wadna Soomaalida maahan joogta wala midayna qof aan dubaana lahayn Soomaali weynaysa keenay kutoka xuduudka madheera ee Garissa inta ka dhacay barga ay nabad tahay nin taara ajirin nin doona ajirin nin badantiisa ay tahay waxaan leenahay aan la wareerin kuraha dhulweyga dadka cunaa Soomaalida cunaa aan loo diidin aha kaloon leeyahay Soomaalida wala taagan ana cayni ma wax beenaan seegimaha ana waxaan ahay nin faaya waxaan ahay nin reetar bajaa waxaan leeyahay afar nin ma taagan oo faaya dugudiikiisa kala ogaadeen ajuuraan waa la wada taagan yahay laakiin kuwan xogtooda ka waram afartoodaba berga nin dhaamana malay waxa dhan la hooshoodaha jira ani niro been ka imaaday laba bilood baan joogay saldhigga haddaan tagnay lacagtii nala siin lahay ani lacag aan doonto waa xirin tahay dadkii xiri aan haddana kuli loo ridin aan leeyahay maxamed cabdi ani un baa aqaan ani ana la galaastaan nin faayaho ninkan ka fiican nin faayaho ninkan ka fiican indhaha lagu dhafari ma ninka deeq badanna indhaha lagu dhafanay ma anigii asaga iskuul aan iskuul joognay waxba aan iskuul joognay maxamed cabdi meeshiis mara nin soo mari karo ilaahay uunta mare waxaan hanam hanab leho meelaha ku warwareeg oo dhammaatay waa imaam buya rufyaan ali ila rufyaan ma maqlaysa markaan anagu waxaan doonaynaa safartaan ilaahay ma hadaas dhihin maxamed cabdi muhammud maxamed cabdi boqlaan ku magac dheer ma maqlaysa oo saaxiibka cabdiraxmaan calo soo waa saaxiibkii zaasiya tafadaali kuraha sharqa lagu soo siiyey allis wareerinin waan la wajar sii badihiin waan ma aqbin la qaarin waan dad fusukeera safartaan layna bisuwa waa taatin layna bisuwa maqabul waa duuran taqan ma awata waa sharqa lagu soo safartaan raga qaarkooda meeshan mari abtiris iska dahay markay la helay gaareen waxay weydinayaan meesha ma butay aamantay way dad butay wajar aan kala garanayna maanta kuureedin kan rabo taas ma noqoni mid labaad dad tusbax wata oo dad khiyaanaya aa meeshan mari tusbax been aan laga sheegin tusbax tabliiq iyo masaajidu ku fiican yahay siyaasadu kuma fiicna ma fahanteen ninkii run sheegay masaajid ha gala tooba haddii dambi aad gashay haddii maxamed cabdi aad xirti haddii lacagta dhaqaalada masaakiinta aad xirti haddii wajeer aad fureerisi ilaahay gaad bari masaajid ku noqee tusbax beenha nooga sheegna anaga taas munaafiqna ma waaye taas waa munaafiqna ma taa intii dig maxamed cabdi saddex walxaad uu qabaa waa nin odi oo reer wajeer ah macalin muso ahay diyo soo ahay mbo ahay assistant minister ahay wasiir ahay weligiis reer wajeer ma kala bixin kana dagoodi kana ogaaday weligiis ma kala bixin maxamed cabdi ha yaraata ha banaata gacantiisa nin ay gaarin reer wajeer ee qabiil walba ma jirto meeshana haddii shuhuudu ha la bixiyo haddaa la dhaha dad reer abakoorey maanta meeshan ku ooyna aad jirto maxamed cabdi waxa uu qabtay markan dad xun oo nin wanaagsan wax ka halaabeen ka danaysanaha aa meeshan joogo nin fiican oy wax ka halaabeen nin xun oo malaa'ika iska dhigaa wuu ka fiican yahay maxamed cabdi haddii waxay ka halaabeen waa nin wanaagsan oo la og yahay kuwan oo malaa'ika iska dhigaa oo meel ay ka amaadeen aan la garanaynin
oo qabiilnimada dhiggooda ay ku jirto been aan idin sheegin. Ani magacaygu waa Cabdiftaax Sheekh Maxamed Diiriye, nin reer Wajeer ah, nin reer Wajeer South ah, nin reer Hawes Weyne ah, nin reer Hawes Weyne Ward ah. Soo ma? Aniga waa taqaanaa waqti badan waxaan ka shaqeynayay hay'adaan la shaqeynayay Wajeer, Nairobi, meelo badan aan kaga shaqeeyay hay'ado badan. Shaqadii ugu dambeysay waxay ahayd shaqada aad lacag ku qaadataan oo handa safety. Soo ma xasuustaan waqtigii aan ka shaqeynayay soo ma weydiin? Lacagtii aan meeshan ka qoray handa safety waxaan u malaynayay ama qoray meelaha ugu fiican ay ku jirtaan. Soo maaha meelaha hataa cusub oo system ku jirin sida mataqaanaa meesha la dhahaa gududow iyo meelo badan baan meeshan ka qornay. lacagtaad aad qaadanaysiin hanga safety hadduu ilaahay dhaho uu kursigan aan ku guulaysanno waxaan rabnaa inaan badinno oo countiga miisaaniyad aan ku darna. Waxaa yeelay lacagta hadda waxaa bixiya dowladda sare ee national government iyo waxaa bixiyaan World Bank iyo mataqaanaa hay'ado caalamiya bixiyaan. marka lacagtaasayto waxay ka bedeshay nolosha masaakiimaha, ilmaha agoomaha ah, dadka curyaamiinta ah. aad bay lacagtaas ugu tiirsanyihi. waxaa yeelay nin ka soo shaqeeyay lacagtaas oo waqti badan ku soo jiraan ahay, nin waxaan ahay mataqaanaa baahida reer Abaqoorey garanayaan ahay. waxaa yeelay nin reer Hawes Weyne ah oo reer Abaqoorey soo maaha, saasaas maaha. marka insha allah sanadanayto ninkan idiin wada ma aha nin musharax oo hadda wax raadinaya maaha. ninkan idiin wada waa governor Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud Ambassador. ninkan idiin wada waa gabanaaga Wajeer kursigu ku fadhiyo. line-upkan oo reer Wajeer ay u dhan yihiin dad waaya aragga, dad waxgarad ah ayaa maaragtay isa soo sharxay oon ani hogaamina, aniga oo gabnagiina ayaa hogaamina. marka walaalayaal, waxaan doonaynaa shalay 2017 idinkaa naftiina waa ay soo dhisteen, inkastoo caatawte kura badan uu u dhacay, ani naftayda kura badan baan ka helay Wajeer South, 6,000 ayaan ka helay Wajeer South. marka cidda ogaadeen waa ay soo dhiseen, khayr Allah siiyo, dowladdaasna waa ka tirsanaayeen. wadogsoontii dhibtigay wuxuu ahaa weerar ayuu ahaa, dad kale oo badan oo dowladda ay qorteen way jiraan. marka waa ka faa'iideen dowladdan, waxyaalaad ka faa'iideen waxaa ka mid ah waxa la dhahaa world based projects. wadadka Wajeer waxa waaye waa 30, idinka reer Abaqoorey waxa waaye Hawes Weyne wadkabaas ku jirtaan. wad kasta 30-kaas wad lama dhihin, kanaa Maxamed Cabdi kura u riday iyo kanaa badnaa iyo kanaa yaraay maahayn. lacagta waa loo wada simay kulli meel kasta isku midaa laga dhigay. 25 million ayaa la siinay ward walba. magaaladan waxyaalo badan oo laga qabtay oo MCA-giina uu qabtay ayaa jira, iyo waxyaalo kale oo badan oo countiga laga qabtay. intaas waxaa dheer yahay walaalayaal, aniga waa dogsoontihiin waana la sheegay, ragga hortay hadlayaa sheegay, 3 sano iyo bar maba shaqaynimba, ma shaqaynin. sababtaan u shaqaynina waxaa waaye nimin kateel ah, nimin meeshaan oo calooshood u shaqaystayaal ah ayaa arintaas ka dambeeyey. 2 sano ba dogsoontihiin, 2018-2019 kees baan ku jirnay, sanad kale haddana ayaxa ayaa imaaday. waa dogsoontihiin soomaa, ayaxa waa kii caleenti kulli iyo cawska laga wada daaqay soomaa, waaba la shaqeyn weyba. sanadka kale 2 sano sanadka kale haddana covid waxa la dhaha covid balaayo meeshaan oo corona la dhaha ayaa maaragtay dadkeena meeqaa ruuxo u dhimatay. waa la shaqeyn weey, meel walba waa la xiray. haddana ugu dambeyn waa tii kateelyaalkii hadda aan sheegayna, iya waa tii impeachment sanad dhamaalaan maqnaay. marka walaalayaalow, reer Abaqoorey waxyaalaha qabyada ood arkaysaan war waxaa keenay, dhibkaasaa keenay, raggii ayaga hayo keenaya, haddana aa raba kura kala ood idinkana gacan igu siiseen waa nabadgelyada soo ma, soo nabadgelya maaha. intaan aanan soo gelin
waxaa dagaalamay dagoodiya kuwa dagoodiya dagoodiya dagaalama wanigaan ma arkin sabarta horan arkin soo saad ma dagoodi iyo ajuuraan dagaalamay dagoodi iyo garra ayaa dagaalamay ogaadeen wanigood aan dagaalamin ogaadeenka gaarisi iyo ogaadeenkan soo saad ma meeshan bay dadee waxay dadaa aqalaartan soomaa meeqa ruux lagu dil reer wajeer 3-4 lagu dil waxa waxas kulli siyaasan baa maishan baa soomaa wartiisa waa laga raystay soomaa reer wajeer waxa waaye nabadgelyada heshiin soomaa walaalayaal oo nabadgelyada ilaahay inta ka sokeysa aniga keenay gacan shuruq ay wasiiy markoo